بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسور دبادة وركي سومالي كابل تي في وإذا كريمان يستدي سمغالة مقدشو قد بدأ وركا ووين نوحا كميد آه رئيس الوزراء حمزة عبدي بري يمدح بينا كونفر قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفتقرين وكل مقار أقول مقالة باي دبو وحقارة دي سياسيين كترسم بيلاها مدلود أورالي قلن سيح لما نادا كونفر قلبيد كسو جيدي maamulka gobolka banaadir oo amar ka soo saaray dhismooyinka dhaadheer ee ku yaala nabaaxiga garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho kulankii xilwanaada golaha shacabka oo maanta u baaqday koorum la'aan iyo gudoonka baarlamaanka oo ka hadlay baaqashada kulankaasi qodobada wararka dibadda ay idin haynaan waxaa ka mid ah shaqo joojin ka socota garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee dalka Kenya iyo rakaab ku xayiran garoonkaasi daawad yalintaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ee ugu weynaa ee idin hayno haatan ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan dal iyo dibadba kaga adeego visa kaarka salaam somali bank internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سويه 20 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة رئيس الوزراء حكومة دا فدرالكا سوماليا مداني حمزة عبدي بري أيام ما أنت سفر شقة أكو تقي مقالة دا بايت دابو halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axmed Xasan Maxamed lafta gareen iyo qaybo kala duwan ee bulshada safarka ra'iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah dadaalada xoojinta wada shaqeynta dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadoo lagu wado hadli doono dardargelinta dagaalka dhanka qawaarijta arrimaha siyaasadda amniga iyo horumarka dhaqaalaha inta uu ku sugan yahay baydhow ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamulkaasi si ay ugu wada hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo sii wadi lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta nabadeynta deegaanka waxgarad iyo siyaasiin ka tirsan beesha midulood ayaa raali gelin siiyay xilwanaada Koonfur Galbeed faafaynta warkaas waxay noo hay wariyeen Ismaaciil Ibrahim Xasan maanta Soomaaliya waxay ku madaysan tahay kutubkaas Qur'aanka ah oo kariimka halkaasadna nagu ogtihiin ummadda Soomaaliyeedna kitaabkaasaad ku dhaqaysiin anukana waxaan nagu difaacaysay kutubkaas Qur'aanka siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dhaqanka beesha mudulood ayaa maanta kulan qada oo ku raali gelinayeen xildhibaanka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed waxay ugu sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulankan ayaa waxa goobjoog ahaa dhaqanka waxgaradkii nabadoonada iyo siyaasiyiinta beesha mudulood iyo sidoo kale xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka kuwa oo isugu jira xildhibaanka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanka kale oo ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale agaasimada muxiyadeen Xasan Jurus oo sidoo kale soo qaban qaabiyo kulankan raal gelinta ah qaar kamid ah nabadoonada iyo waxgaradka bilowinta mudulood iyo sidoo kale gudoomiye Axmed Meera Makran Axmed Fall ayaa raal gelin buuxa waxay siiyeen iyagoo 14 Qur'aanka Kariimka ku raal geliyay xildhibaanadii ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya yalla idin keenay bun aan jabsada la idin dhihin aan ka badii la idin dhihin ma taqaana xoolaha la soo xirin la muraadin oo walax la diyaarsan la idin keenay sida dhaqanku ahay waxay ahayd in wax la arkayo marka aqaanaa idinku aad u haysiin marka waxaan ka tacsiinaynaa wax kasta oo munaasabad nadii ahayn oo la idinku sameeyay maanta Soomaaliya waxay ku madaysan tahay kutubkaas Qur'aanka ah oo kariimka halkaasadna nagu ogtihiin ummadda Soomaaliyeedna kitaabkaasaad ku dhaqaysiin anukana waxaan nagu difaacaysay kutubkaas Qur'aanka waxay dulduleelaho ma taqaanaa waddankan ka jirane baarlamaanka nooga wakiila kutubkaas Qur'aanka raalli ku ahaada heer Koonfur Galbeed iyo xilibaanada Soomaaliyeed oo halkan jooga dhammaantiin waa u jeediin dadkan wixii ka soo yeera kutubkaasay ka keeneen ku raalli ahaada soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waddanka hoggaankiisa ama ummaddan maaragtay indhahooda iyo maskaxdooda iyo aragtidooda waa xilibaanada qaranka shalayna ayagaa u dhaartay
سدح هذا الشيء وكومي هذا دلك هي دتك هي دينك إن دتك سداس هاي مركا إن ما رتهدي لو رمو وركو هدي لو رمى هذا الكمال بدن مرة إن ملاه من تلاقي سوقاته دتك من ما رتي حوجا وحنا نكوها بونين ليه هذا وح أدي أدو فلحن وأنا كون أكسنين أرتا مركو رئيس وحنا لما أنت كجرابين دوش أن ده الله في ذي إن محوها قذف كدعى ده قرابنا كمدة أي سمايان إن لقى جرابي هاد دوش أن وجد ديد مدلود لو ما كان إن محوها فدات أو ده حد جذب كيسة لو ما كان إن مركه هذيك هل مر وحنا قف كده وحرنا أرتا وحي أبارت الله صوم مر إنا اللي شيقنا الربا أو اللي بعنا ده يرى له هذا سبحان الله إن هاي مركه وهر السود وهذا مركه حجة وحلال وحي جوجش أنا أي منت أما وحلا عنا أها أما رجل الجلين أها وحن فلا يا رجل جوهر يجي أيا كم هاد علي؟ إن عكلي حل دي بان هذا كسب إذا دي جانا ذا كونفروج البلد الصومالية قاركودي هي سدوا كله حل دي بان كاتر سن قلها الشعب كأيا كأجيب الرجال جلنتن أي بلون تم دلود سين حل دي بان هذا كاتر سن قلها الشعب كا جوشة هيلب كا نظا إيو ماموس كمركي لما يان كدب و و ولقيت عسية يا جوشة مركا وحالي ره هذا رجال ينري وقشي رالقها ونكاربتا marka raali ahaanshahaasna ayadana xalwaanadu asxaabta sharafta la saaxiibaday waa wada qaadanay waxaan marka ugu horeeyso u mahadnaqaya beesha muddulad ee sharafta iyo ciisiga iyo karaamada leh isxil qaamay maanta iyadoo intaas oo dhibaato jirto isxil qaamay inay isugu yeeraan xal dhibaanadii ama gafka laga galay ama wax tabanay isugu yeeraan waan idin ka mahadnaqaynaa kun jeer waan idin mahadcelinaynaa halkan waxaan uga mahadcelinayaa odayaasha beesha Puntland oo qaada sharaftan u sameeyay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo walaalaheen ahaa oo hadalladu maalmahan lagu durayay laga sheegayay Muqdisho horena xildhibaano hore ayaa hawsha raaligelin ka bixiyay maantana odayaashii beesha Puntland بارال الجلين كبحية أو اللي بترأتيك القرآن كجامع كريم كرال الجلين تكدري أو شاسي إن شاء الله تاسيس كوسو أفجران تي وان قادني كتابك وادكما سنتين وحكوين وما أنت أو سبيل إسرائيل كتاب القرآن كمجرو وان قادني هدول هيدمو وحيد عدينا هدول هيدمو قلالين من دلود وقبيلك وجو إلى علم بدن ركن كسومالية أنت عنك جرنايو wejiran gaba ila kale oo dhaqanka ilaaliya marka muddulodo ama santihiin anaga waa qaadanay salaana wax dhibaato ma qabin wixii soo gaarin odayaashana gaarsiina odayaashani waaye bin aadam waaye way khaldami karaan afgooda ku hadasheen sabeed saw keentana u qaadnay anoo magac muddulod ku hadlaayo odayaashina wadoonada la qaba inaad ku raali ahaatiin qadadii noo sameeyayna wadoonadeena iyo tolkeena raali gelintii waa tii hore loo bixiyay dadkii hore oo waxa la idin ka raali gelinaa sameeyayna kuma sameeynin taladeena raalina kama ahayn horena waa idin kugu sheegnay haddana muddulooda gogoshii Soomaaliya ah mar labaad idin sheegay waa inaa ka raali ahaatiin reer Koonfur Galbeed ahaan digli mirifle ari horta digli mirifle waa kamid ahay muddulood kale waa kamid ahay marka waxa rawaa ina raali haatiin beesha muddulood aniga aan kamid ahay waa ku maadsantiin mar walba waan la ilooda ma aqaan waxa dhacay oo laakiin markii ugu dambeeyay xawaalaha muddulood oo ahaa markii kullay idinka noo sheegi doona taas intaas ugu baxa waxa kale oo la qabaa walaalihii Koonfur Galbeed sida xun loola dhaqmo xildhibaanada federaalka ahaa oo waxaysan ahayn laga sheegay oo lagu dhibaateeyay